dowlada dalka iiraan ayaa si rasmia u xaqiijisay geerida madaxweynihii dalkaasi ibraahim ra'isi iyo wasiirkii arimaha dibadda xusein amiirullah waxaana markaasi ay ku dhinteen shil diyaaradeed oo ka dhacay waqooyiga galbeed gobol ku yaala oo iasta azarbaijan lagu magacaabo diyaarad nooca helikobtarka oo qadiimi ah ayuu madaxweynaha dalka iiraan ibraahim ra'isi uu ku safreeyey isaga iyo wafdigiisa waxaana ay dhacday maalintii shalay xilli ay ku duuleysay dhul buuroley ah oo ku yaala keymaha dismar oo dhaca inta u dhexaysa magaalooyinka farzakan iyo joolf oo ka wada tirsan gobolkaasi easta azerbaijan dowlada waddanka iiraan ayaa ku dhawaaqday in la helay diyaaradaasi iyo meydadka madaxweynaha iyo wafdigii la socday intaba diyaaraddu waxay siday madaxweyne ibraahim raiisi amiir cabdulahi oo ahaa wasiirka arimaha dibadda dalka iiraan guddoomiyaha gobolkaasi iaste azerbaijan oo malik raxmati lagu magacaabo iyo nin markaasi wadaad ahaa oo ka tirsanaa dadka gobolkaasi masaajida ku yaala tujiya waxaa la sheegay in diyaaradaasi ay ka timid xadka dalka azerbaijan halkaas oo madaxweyne ibraahim ra-isi uu maalintii shalay uga qaybgalay xaflad lagu daafurayay biyo xireen cusub oo laga dhisay webi ku yaala xadka ay wadaagaan dalalka iiraan iyo azerbaijan webiga aras ayaa markii saddexaad laga dhisay biyoxireen weyn oo labada dowladood ay si rasmi ah uga faa-iideysanayaan waxaa ka qayb galay xafladaasi xarig jarka biyo xireenka madaxweynaha dalkaasi azerbaijan ilham aliyeef markii ay dowladda wadankaasi iiraan diyaaradu ay dhacday warka ku saabsan geerida ama nolosha madaxweynuhu waxay ahayd mid markaasi la isla dhexmarayay oo aada markaasi ay u adkayd in la xaqiijiyo diyaaraddu waxay ahayd mid helicabter ah oo la sameeyey sanadkii lixdameeyadii waxaana muuqata inay diyaarad qadiimi ah ay ahayd waxayna ku duuleysay dhul buuralay ah waxaana jiray ceeryaamo aada markaasi u xirtay hawada taas oo adkeysay aragtida duuliyaha diyaaradaasi helicopter-ka ee wafdiga madaxweynaha waday golaha wasiirada dalka iiraan ayaa yeeshay shir deg deg ah oo markaasi lagu dhawaaqay in madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi maxamed mukhbeer uu noqonayo kusimaha madaxweynaha inta laga qabanayo doorashooyin dowladda dalka iiraan waxay xaqiijisay in a uh, howlaha dowladu ay uh, si caadi ay uh, u socon doonaan oo uh, aysan uh, waxba u dhimi doonin geerida madaxweynaha waxaa lagu dhawaaqay maalmo baroor deiq ah guud ahaan dalka iiraan calanka ayaa hoos loo dhigay uh, murugo ayaana ka jirta hadda dalka iiraan howlgalka baadi-goobka diyaaradda madaxweynaha dalka iiraan ibraahim ra-iisi waxaa ka qeyb qaatay dowlado dhowr ah uh, oo turkiga qatar midooda yurub ay ka mid yihiin tan iyo shalay ayaa la raadinayay raqda diyaaradaasi iyo madaxweynaha wafdigiisii e saacado badan ayayna qaadatay sababtuna waxaa la sheegay in markaasi ceeryaamada iyo cimilada oo aada u xumayd oo mugdi ahayd inay markaasi dheereysay howlgalka baadigoobka diyaaradda helicopter-ka madaxweyne ibrahim raisi hogaamiyaha ruuxiga dalka iraan ayatullahi cali khumeyni ayaa isagu yeeray shir deg deg ah ee golaha wasiirada waxaana uu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi inuu madaxweyne uu sii noqon doono waxa uu ugu baaqay shacabka guud ahaan inay u duceeyaan madaxweyne ibrahim ra'iisi iyo madaxdii kale ee la socotay warbaahinta israael iyo kuwa reer galbeedka qaarkood waxay qorayeen in madaxweynaha dalka iiraan assassination lagu sameeyey ama shirqool lagu dilay laakiin dowladda iiraan ilaa iyo hadda warkaasi maaysan xaqiijinin waxaa dalka iiraan hadda ka jirta xaalad jahwareer ah murugo iyo in dadka oo dhan ay aada uga naxeen geerida madaxweynihii dalkaasi ibraahim ra'iisi cayatullahi cali khumeyni ayaa shalay sheegay in qarankiisa marnaba uusan liici doonin hawshuna ay sii socon doonto iiraanna ay kasii adkaan doonto sidii ay horey u ahaan jirtay ee telefishinka ee dowlada wadankaasi khudbad uu ka sii teeyey waxa uu ku sheegay inay xaqiiqad tahay cadowga iiraan inay ku farxayaan geerida ibraahim ra-iisi balse dowladda dalka iiraan ay markaasi samayn doonto istaraatiijiyad cusub oo ay markaasi ku bedeli doonto madaxweynaha doorasho ayaa la filayaa inay dhacdo dhowaan oo dalka iiraan madaxweyne cusub ويشوف. ان ديارات ده مدحوينها اوضا كاسي وكو سفر جاي وحا سمي جاي دولة ده دا دال كاسي كندا ديارات قديمة يا هيد ايران وحا ساران ونقبتين عالميا ما اودو ديارات عسرية انيسو يبسطو مدحوينها انت وكلا انت بضا وحيو كو سفران ديارات قديمة او ميليتري استعمالا سيديارات ده سيالكابتركا اي مدحوينه اي لا نعذي انترنت بلاس واذيك اي مع ميشو لكران انترنت فايبر اه او حواري سويا هي لباطن ميغا بايتس بير سكن اينا لسو عدان رسيفر اي كجران افر كون او كنال يبقوا لال دقيقة او اه كو البلاشة البلاجة